بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركور وحن سود وين يا وزير هذا وزير كمالية بيلة وزير دعافي ماتك فوزية وزير دولة حفيزك رئيس الوزراء عبد الحكيم أشكر يا بي أسك حفيزك محمد إبراهيم. هل كان محمد سقون نمت سيدي آن أمد الصومالي دوشي لهن إن مانت لو قرمدو أبارت أدك إيك التاقن دولة قبلتك جبلان degamada hoostaga xaqiiqdi dhawaaqna soo gaaray aad ayuu u sareeyaa horana waan uga hadlay saad darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno dargelino korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaleysan degamada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aad ka xun ilaayna waxaan ka barayaa in ummada Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu alle idma berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la'aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubaland. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.